siyaasiga Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ku magacdheer Mareykan ayaa shaaca ka qaaday inuu iskaga tagay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka tirsanaa waxaan maanta iska casilay xisbiga mucaaradka ahaa ee wadani xubnimadiisii iyo tii golaha dhexaba iyadoo ay sabab u tahay aniga oo la jaan qaadi kari waayay in muddo ana ka baaraan degayay go'aamadeeda go'aanka go'aamada aan qaadanayo ayaa ugu dambeyntii aan ku guuleystay inaan xisbiga iskaga tago waxaana sabab u ah aniga oo qawgooday ama saluugay habka ay wax u wadaan ama ay u maamulayaan iyadoo aad mooddo in majarihii siyaasadeed ee xisbiga wadani uu ka lumay oo ay ku jiraan baaxadeg siyaasadeed oo ballaaran oo ay ku hafteen madasha golo shirweynihii xisbiga wadani axmed muumin said in inkaari ka dhacday oo ay maanta bamkaasi uu ku qarxay waxaan leeyahay waxaan arkay oon qawaday oo aan saluugay cod iyo ceeb cod iyo ceebi meelba wada galaan codna waan doonayaa waxna waan caayayaa hadday madaxweyne tahay hadday tahay marwada qaaliga ah hadday tahay mas-uuliyiinta kale ee baalasha xukuumadda u ah ee ka soo jeeda bariga burco oo aad mooddo in si gaara loo jabaxsanayo oo loo raadsanayo hadday maxamuud xaashi tahay hadday ambaastoorka tahay hadday cali mareexaan tahay waana intii tuunka ku siday qaranka soomaaliyeed ee uu madaxweynuhu adeegsanayay waxaan ku arkay xisbigii oo joogto ah barnaamijkiisii wuu laalay wuxuu u beddelay eedayn qaawan oo uu la daba galay xukuumadda oo uu leeyahay soo kacay dadweynaha xaalad abuur mudaharaad gobollada oo dhan iskaga halaga sameeya mudaharaad siyaasigani oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka saaxil ayaa si gaara ula hadlay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi reer saaxil waxaan kula talinayaa waa talo waa soo jeedin waryaanu idin ka dhaqaaqin tareenku intaa taagtaagan tihiin hilib nin u dhow ayaa kala baxa maanta idinka ayaa gacanta ugu haya Soomaaliland oo u qaybinaya 50% baa leedahay Soomaaliland inaad u qaybisaan xaqba ayaa idinkuna aad taageertaan xukuumaddiina ood la shaqaysaan wixii tabasho ah inaad u marisaan meel dhow ood xukuumadda si miyir qabta ugu gudbisa xukuumaddana waxaanu leenahay ku soo dhowaada oo reer berbera ka saara oo daweeya hadday wax tabanayaan ugu dambeyntii siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil waxa uu sheegay inuu dib ka sheegi doono xisbiga uu ku bedelaya xisbiga uu maanta ka tagay ee wadani yoolkii hoos buu uga dhacay xisbigii mucaaradka ahaa ee wadani waxaanu ku meereysanayaa xeeb uu ku meereysanayaa taasna cod laguma helayo sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo taageerayaasheeda inaynu ka tashan doono oo aynu isku iman doono bal meesha aynu uga gudbayno حزبك معارض باتري كوسار محمود تلفيشك ستار هرقيسا